si aad mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar jalaalsan kulmiye bulshadu warwaadigan kashkashleyn ee kelmaddaad marti raahdo mid dikaabil ahayd kulna aan oranayni ma kaftankii Kalamaan ee kulmiyad ku barbaartay qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo taadahay ugu kabiix aga eega maanaga isku maana maxaad kayga ku diidi noo dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeer isku keenay kurudanan kolkooda hooy kurbadi ahayd sheegado boowe kolkan geela u heesno aad dameer ka hayn haddu kaagu shaariye ma kayga niqtala dadku waa Kalamaan kulmiyana midaysay hoow mahatiriya my erti midimidaysay mahino ma dhubi adawu dabal degayo dawladda amarke liwu chebiyo ma arad ma hafidu kulmiyay la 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 landere bannaan degaye wa ale masarki awugi lagubki diiday u taalaye la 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 ama aitan ama amantan ama wa anano ahmed wa la ale masaraye isiin buktaay kubikaaso wariyaya anagu ma kismaayaan joogna waa maxay intaanu mucaarad iyo geedka soo dhoobay war waxaan idin weydiiyay madax weyna farmaajo ma ale masarki ina madowba ka qayb galay war madax banaanadii Soomaaliya maanta ka ayaa ku soo xad gudubtay hadda magaalooyinkii siyaasiyiin baa gatay baadiyaha suuqana keenana daragiin warmayo dhanka soo yahataba maanta taariikh baa qormaysa warmayani ahmed nolol si wanaagsan buu heesay marka wuxuu yiri imisaanka hor joogo wanaagaan hibanaayo iska daa hadal toosane warba ka heli waayo wajiga adiga heeftay adun waa harwarego wahaben yamalin isku soo hirdamaaye wahabow yato san isareer socdaan arroya ya ka ooyin si waa ooyin ku xaraarka warwar maysiina maanta ahmed madobe magaci waa laga bedelay haye ahmed cadda loo bixiyay haye suldaan cali masarkiisa ka hadlayna wuxuu yiri geesiyaasha nagala soo qayb galay aan shubka ahmed cadde dhamaantood gabdhaan siinayna arroya geedkaanad nugu lugoyseen ma hadaan tagi lahayn gabdhaan ka heli lahayn yahuu wada abdilow saahibka ayaa sabar guur wadareed nabad inoo la nin balanga adikaasa ka nasiibsadaana illa dadka kismaayo isugu tagay iska bulay ahaayeen war waxaan la yaabay ninkii badda Soomaali ka yahay iska la dhahay oo kismaayo roog cas loo dhigay war madaxweyne xidiga oo calay masarka axmed abdullahi ka daawanayay wuxuu yiri madaxda ka soo qayb gashay calay masarka berri hadii farmaajo yiraahdo saddex laban halay keenay mid kala baxay ma aqbali doonaan haddii asagu ku dhawaaqay in la doortay ma aqbali doonaan haddii diiday in la tartamo ma aqbali doonaan odayaasha dhaqanka haddii inta ceyriyo kuwa cusub sameysto ma aqbali doonaan isku soo wada duubay aakhirka waxa warka ku soo dhameeyay waa ahmed samayay du farmaajo samayay ma aqbali doonaan war sheekh sharif wuxuu yiri kursiga nin walba waa jecel yahay anoo jecel ayaana ka tagay nin walba naaso jecel ayuu ka tagayaa anigu waa yaabaye kursiga anoo jecel badan ama jinniya ilaa kursigan hal mukali ayaa igu fadhiisay hadaan dad hoogin marad aan ku jiraa nin kuma jiree war maama arbeed baa waxay ahay kulla fidnag inta kursi noo wariya maron igu fadhiisay kursiga aan Soomaaliland toos trafe ariyada war ma haysina kismaayo haaji muusa suudiye la xooba cirka lagu calay masaaray gudoomiyaha mucaaradka miya loo doortay aray malaka ku dilay kor asagoo loo sida indheeygaanaan ku arkayay war ma haysana abdirahmaan abdushukur waa la calay masaaray madaxweynaha ayaan isku dhaganaayeen war madaxweynaha mucaaradka way waadan fahmin wadaa kismaayo macaasimadii mucaaradka ay noqoto anigu waxaan idin dhahay qow dhano iga aamus oo Kalamaan shib iga dhaha qara suhaydan barkate beryahaanba hoo nimba berko waxu barto beryahaano bayaaniha nimba berko waxu barto beryahaano bayaaniha
warwar ma haysaan oo kursi baydan wareeriyay maanta waa maalintii ugu horeysay oo calan Soomaaliyeed ciidda laga taago waana 12 October war mooge aniga goob joog ay konton ya afar diyay nabe weeska hooga xumbaal habartu wayga weynay qolaba calanke wa aynu innaga kenwa irko kalae an'adna lahay in'ashaqay iftiin may ko diidi gordaasana ne mande gaaga kursiga iskiir diyo hayan ma baahso soo ma baahso soo asin ari qori abeenta hanno sheeginina ma dawladdan ogeyn taariikhda dalka ana waxa igu soo dhacday heesteed aashaqa ma baran weli mana beedinaaye war aadal 18 ka may Soomaaliland maba ilowdo talyaani ya ka ma ma ay war ka soo kal il giorno falso yir 22 October qof ilowdo ma jirta laakiin wali lama gaarin war 14 October qarxi soobe cid ilowdo ma jirto lama ilowin aad leedahay qarxi harka ay samayn biyo la ilowin dawladda ka hadlay saagad ka aragtay October buu ahay balay kula arab weynaatay wareed banaa sheegina qarxi nasablood 18 October ma garne nasab lo weli god belaba ayana ma taasa cusub waraab waan hadraa wuxuu yiri hal abuurku waa awr si teheeryadiiso isagoo halkaliya dadku harag shabeel iyo ka dhiga hiriryo shaqalkiya hagoogtiyo huga waa ku dhalato sida naas hablood bu horaad iyo dambeed yahay war reer kalamaan oo hadorsateena arimaha gooskina may geedaga bogjay insheenteen war reer jubaland khilaaf wax kama yaqaanaan khilaaf geenayso nooga dheeli wallahi han liyeelin oo billahi han liyeelin talaabo lo qaadi ma hayo wallahi han liyeelin luguma naraa aqi karo hadii ban erno khilaaf walba mu koobay si gash gashad madayo warkan hayga dhex galnay dhageyso musharaxiintii galmudu abdirahmaan oo waayay kamaal guutaale ma la doortay war xidigi seerana miyay noqdeen war shurugaa ku raayay warkan aan dhaga dhex galnay dhageyso waxay dhahan guddigii dawladdu soo magacaabtay doorashada galmudu ma aqbalayno waana ilma yar yar oo xafiisyada nabad iyo nolol laga soo arursay gudino ma qalmaan waxayna kaambeyn u sameynayaan musharaxiinta mid kamida hangoolka galmudu adiga war ma ogaatay mar hore miyaa lagu sheegay in boorka calaamisaarka qorta garay la daabacay war shirib jacbureyga dhageysta oho siyaasadu waa kalamaan mid baa dambay u jeedsato siyaasadu waa kalamaan ilaahow annaku shirib guuri naga shibde shirib ma taqaanide sharuha ku waafaqde abdullah naga halayaaban shiribkiisa sharoonbada qasab aan lagu siiyay ma cunug dhinaxooda wadiidaha warwar ma saar waxa la calay masaaray waa abiikar axmed cali waana ra'iisul wasaaraha ethiopia war ethiopia soomaali oo la isku daray ma loo calay masaaray wartaas hor ugu heysay naga dhageysa bilad uu ku helay hadda bilada nabad adduunka ee Nobel Peace Prize-ka ayaa lagu doosiyay Abiikar Axmed Cali aryaadaha biladaas farmaajaal ah ay code Abiikar Axmed Cali waa loo tanasulaan u malayha Cabdiilla Manabad iyo nolol aad ka maqashay warka war madaxweyne farmaajo maanta dowladu isagoo sameeyay YouTube ka soo laabtay maciidana dowladu sameeyay maanta war ciidan marar madow ayaa madaxweynaha naciida ka tagna war waxa la yiri niman yahow tah iyo jiifta waa maanse iyo heese gabay dheerna lama sii badshay waxaan ku soo koobay if you are ajnabi waa dibadda aadaye gardarada sawan abihiya ki sameeyaba gumeysiga adduunyada qaribay xaasidnimadooda dalal iyo dadkoodiiba way kala fogeeyeen urdugaanki falastiin lahaa waa muslima daaya kurdigana xasuuqa yaba 10 wajiilaah masar iyo etiopiyana waa la isku dirayaaye nobel peace prize-ki abi shala la siinayay wabigu carqaladeynayna koor istaageynin waa cadaaladii reer galbeed saan isleeyahay maraakiibta iiraan wixii bayayel code suuudiga taram ba ka cunay lacagoodiye ayag iyo tolo wuxuu tiin yow garnaqi doona kanyadan badeeniray deysa laga waayay ninkastoo la saaxiibaya caada qaataah doorashadii kismaayeen ogeyn qurux badnaanteeda kuwa maanta taageeraya iga sii darane qilaafkaasna madaxdii la rabay inay xalka u keento adisna iska aadaysaba iga sii darane cilmi aan qofkii soo bartaba toosin dhaqankiisa in caruurta lagu daaliya weyla ama kaage shahaaday si tanbeena way nagu qiyaameen balamaha sida uga baxaan nimanka waaweyni allow yaa u ceejiya sharciga
sharciiga kama talaabeen allah ya u caajiya sharciiga kama talaabeen war waxa la yiri been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa barbaartii caruurtu dhalana waa ka badisa war maya waxa ahayd tuhfaha iyo nahwaha mabay baran kama talaabeen walnaa waxa la yiri masayri yaana mudan xilkiyo soo kal galay maantay mudda aan dhamaanayn in iyo mooshin iyo qeylo intu muranba muran dhowraya la isma tuxinayo minnimiya maqam dawladeed haa malaynina wariyaha maanta waa maalintii 12 Oktoobar calan Soomaaliyeed ugu horeysay ciidda laga taago waa 14 leeyahay junmiya wariyaha waa calan masarkii ee Sayid Axmed Cabdi wariyaha tagay ima galay ka qaaday wariyaha dowlad soo gaad wariyaha maanta kala tagal ka yan joogaru war ma tadal waa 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 amba ku hayna war ma gaweyn yaash muarka gacanta is qabsade la xajirba war sidee iyo tabakeey may war haga ku tagay naga taga توفيق ده الله يدوافجيه